إلهي سبحانه وتعالى وحو القرآن كيس كلية هاي وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم آيات داسي وحا سوا حسوس تيمانتا لبدي يكون يافر تمانكي مرهي كوح الحوثيين تيوه قاميو عبد الملك الحوثي وآه كوح شيعة ee qabsadeen magaalada Sanca ee caasimadda Yemen oo ay ka qabsadeen kooxdii uu hoggaaminayay ama dawladdii la aqoonsanay Darbal Mansur al-Hadi waxaan ahay dadka arintaas ka argagaxay kana xumaaday una arkayay in kooxda xuutiyiinta ay halis ku yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale dhulka barakeysan intaba Ilaahay ayaa og in ay taasi dhici karto yin kale laakiin maanta waxa cad ayaa ah in kooxdii xuutiyiinta ay xilligaasi dadka dhan ay aad u nacaayeen ay maanta wax badan ka fiican yihiin kooxdii xilligaas aan niyad ahaan la safnayn ama aan taageeraynay Soomaalida intooda ugu badan ay taageerayeen oo ah dawladda caalamku aqoonsan yahay oo markaasii aan u arkaynay inay tahay xukuumad sunni ah laakiin sida maanta ka soo baxday wararka ay soo gudbinayaan afayeenka xukuumadaas ama afayeenadooda iyo wasaaradooda arrimaha dibadda waxaad ku ogaanaysaa in xilligaas xukuumadda aan taageeraynay ay ahayd xukuumad taageerta nidaamka saxiyuuniyadda ee Mareykanka waa marka la eego in ay maalin walba si joogta ah xukuumadaasi ay u eedeyso isla mar ahaantaana u cambaareyso weerarada ay xuutiyiintu ku difaacayaan dhulka barakeysan ee Falastiin laakiin waxyaabaha muhiimka leh ama kaalinta maanta muuqata ee aan xuutiyiinta laga fili karin oo ay sameeyaan ayaa ah in 196 ka mid ah maraakiib ee ay kala leeyihiin wadamada Ingiriiska Mareykanka iyo Yuhuudda ay ku guuleysteen inay burburiyeen 11 bilood oo dagaal iyo go'doomin arxan darro lagu hayo shacabka reer Falastiin. Haddaba mar walba qofka caqiido ahaan ku xigaahi macnaheedu ma ahan in uu yahay walaalkaaga dhabta ah. Marmarka qaar waxa Ilaahay Subhaanahu wa Ta'aala uu garab kaasi karaa cid aad u arkaysay inay yihiin cadawaaga. Sida maanta ay sameynayaan xuutiyiinta oo ah koox aan u arkaynay inay halis nagu yihiin halisna ay ku yihiin muslimiinta guud ahaan laakiin maanta aan aragno in badan in kuwa halista ahi ay ahaayeen kuwii maalintaas aan la safnayn oo maalin walba ee ka soo horjeeda falalkaas lagu difaacayo ee Falastiin iyo dhulkaas cadowga gumaysto oo dhibaatada xun ka bado.